ان ciyaal weerarada inay soo bilaawdeen 1968 oo aysan ahayn wax hadda bilaawday oo dadka aan wareersan waxa ka mid ah nin oday ah oo natusa daqar ku yaalo oo ku dhacay xilligi 1989kii xilligi dawladda ka cankeysan imaanin dan xilbaarisana waxaan ku ogaanay oo kale 1985-96 inay soo laabteen 2004 inay imaadeen mowjada hadda ciyaal weerarada inay ahayd mowjadii shanaad taasoo muujinaysa marka xilbaarista inaysan ahayn maxalla ciyaal weero wax waddankeena ku cusub 80-meeyadii ay soo jireen aad u maasan tihiin magacaygu waa Dr. Shafiic Shariif Maxamed ah qoraaga buugaan caawiyaha cilmi baaraha waa buugga kaliya ee research ka hadlayo waddanka ee weliba af Soomaalina ku qoran loogu talagalay in cilmi baarista dalkeena in sare loogu qaado buuggan wuxuu ka hadlayaa waxaan ognahay Soomaaliya marka joogno arda badan oo jaamacadaha marka la dhiganaayo waxaa laga rabaa buugga qalinjibinta inay qoraan si buugga qalinjibinta uu qoraan wuxuu u baahan yahay cilmi baarista ama research-ka wax ka yaqaaniin qof aan research aqoonina buuggi ma qori karo haddii uusan buug qorin jaamacadda kama qalinjibin karo marka inaad jaamacad ka qalinjibiso maanta arda Soomaaliyeed oo bachelor wato ama master wato jaamacad kama baxay ilaa iyo buugga qalinjibinta laga rabaa marka buuggan caawiyaha cilmi baaraha waa buugga keliya ee arday kasto ee Soomaali ah ee raba inuu jaamacad ka qalinjibo caawinayo sidoo kale waxaan xusidmaan waxaan ognahay luqadda Ingiriiska ardayda Soomaalidu way ku dhiban yihiin laakiin buuggan wuxuu kaga fiican yahay ama buugaagta u saamixi kara ardayda inay buuggooda qalinjibinta qoraan iyagoo aan luqadda Ingiriiska aan ku dhibtoonin maxaa yeelay buuggu wuxuu ku qoray af Soomaali waa buug maxaa laha oo ka hadlayo sida chapter 1 chapter 2 chapter loo qoro sidoo kale haddii qofku uu doono inuu publication ama cilmi baaris caalami uu sameeyo uu ka caawinaa marka waa buug kulansaday aqoonti kulansaday maxaa laha wixii ardaydu u baahnaayeen kulansaday in uu kusoo kordhiyo waddanka Soomaaliya maadaama la dhaho inta badan cilmi baarista way ku hooseeyaan wuxuu awoodi doonaa buugga ama fursad u siin doonaa qof kasta oo Soomaali ah ha ahaado macalin jaamacadeed ha ahaado arday ha ahaado qof kale oo cilmi baare ah inuu ku guuleysto inuu research sameeyo waa asiga oo kaliya aan qoray laakiin waa additionka labaad buuggan waxaa qoliyaha hadda marka buugaagta la gadanayo waa buugaagta lagu iibsaday badanyaha suuqa wax kale lama aha because baahida jirto iyo ardayda Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin iyo macallimiintaba marka hadda waa additionka labaad ku dhawaad 2000 oo koob aan ka sameeyay inta badan waa la gataa hadda maadaama aad tahay doktore cilmi baare Soomaaliyeed wax ka mid ah waxyaabaha aad cilmi baaris ku sameysay dabcan su'aal aad u muhiim ah waxyaabo badan aan ku sameeyay hadda cilmi baarista ugu dambeysa sameeyay waxaan ka sameeyay ciyaal weerarada waan ognahay community Soomaali inay dhibaato ku hayaan oo aan talooyin aan ka soo saarnay waxaan ka sameeyay cilmi baaris bajaj layaasha oo aan ognahay hadda maalmaha magaalada ku dhawaad 1000 bajaj inay ka shaqeyso waxaan kale wax ka sameeyay dhaqaalaha covid-ka marka inahaas oo dhan meelo kala duwan cilmi baaris aan ka sameeyay marka laga soo tago qorista buuggan caawiye cilmi baara su'aal muhiim aad muhiim ah dabcan waxaan kaga hadalnay maxaa keenay in dhalinyarada ay ku biiraan ciyaal weerarada iyo sidee looga hortagi karaa kuwa ku jirna sidee looga soo saari karaa waxyaabaha aan ogaano waxaa ka mid ah tusaale ahaan ciyaal weerarada inay soo bilaawdeen 1968 oo aysan ahayn wax hadda bilaawday dadka aan wareersan waxaa ka mid ah nin oday ah oo natusa daqar ku yaalo oo ku dhacay xilligii 1989kii xilligii dawladda ka cankeysan imaanin dan cilmi baaristana waxaan ku ogaanay oo kale 1985-96 inay soo laabteen 2004 inay imaadeen mowjada hadda ciyaal weerarada inay ahayd mowjadii shanaad taasoo muujinaysa marka cilmi baarista inaysan ahayn maxalla ciyaal weero wax waddankeena ku cusub 80-meeyadii ay soo jireen ilaa 60-meeyadii su'aal ka muhiim ah daraasaddu waxay ogaatay ciyaal marka la qeexayo ciyaal weerar su'aagii hore waxaa la ciyaal xaafad degan istuuriyeeyo dadka xaafadoodana daafaco laakiin kuwa hadda jooga daraasaddu waxay ogaatay inay ayagana isdilaan dadka deegaankana ay dilaan soo hadda ciyaal weeraradii soo baxday 1995-96 waxay ahaayeen dad daafaca deegaanka ay degan yihiin oo dhahayo xaafadeeda aan ka daafaca ciyaal kale laakiin kuwa hadda jooga waxay dhibaateynayaan xataa dadka deegaanka xaafada deganaa marka inaas daraasad ogaatay fariintaad ugu dambeysa waxay tahay Soomaaliya waa waddan hadda dagaal ka soo koraayo u baahan wax walba in la daraaseeyo
ee kuma sii jiri karno ee wax loo yaqaan try and error oo isku day ah mar hal la sameeyo laakiin waxa u baahanahay wax kasta si cilmiyeysan oo aqoon ku saleysan in loo sameeyo.